halka waxaad aragtaan aad horena muuqaala uga qaadeen ragga halkaa taagan oo tiradoodu ay saddex tahay. Magaca what's your name? You are from? Your name, please. For you are from? Saddexduba saad maqlaysaan waxay ka soo jeedaan dalka Nigeria. Eeda halkan loo keenay waxa weeyaan qalabka halka aad ku arkaysaan waa qalabka laga sameeyo lacagaha. Hawl badan iyo if iyo tabar badan oo la geliyey awgeed ayay ku suura gashay ragga eedaysanayaasha ah inay soo galaan gacanta immigrationka habeen saddexaad. Goor habeenbarkii ah ayaa saddexdaa nin mid walba location gooniya ciidanku ka soo qabteen oo saraakiishu ku hawl jireen. Waxaa kaloo jira dad muwaadiniin ah oo hawshaa intii aanu ku dhex jirnay iyagu nooga xoogaarsanaa oo nagala shaqeeyey nana siiyey xog badan oo aanu ku hawlgallo, iyaguna qayb saddexaad qayb labaad bay ahaayeen oo ciidanku ka hawlgalay si ma garanaysa dadaal badanna ku suurageliyey arintaas. Taasina waxay dhacday shalayto gelinkii hore, xalayto oo bishu ahayd xalayo bishan 12-aad ay 6 ahayd abaaro kowdi iyo rubuc ayaa la qabtay qalabkaas, kaasoo muddo badan iyo meelo badan iyo wareeg badan ku suurta galay in ciidanka gacantiisa soo galo. Qalabkaasi watan haddeerida ku lahaa wax fara badan oosho meel yaalla oo muuqaal weyn samaynaya maaha, laakiin waxa weeyaan wax macno weyn samaynaya. Sidaanu ku qaadanay oo la socodsiinay ciidanka haddii la yidhaahdo Banka Somaliland, waanu la socodsiinay in dad hawshaa ku jira lacag samaynta ay jiraan oo ay ka digtoonaadaan dadka lacagta ku hawlan ee caasimada jooga iyo gobolladana ay la socodsiiyaan oo bankuna arrinta uu ka warqaba. Waxa halkaa yaalla waa wax dhaqaalaheenna intaynu haysanaba lagu shuban karo oo ay ku geli karto gacanta nimanka halkaa jooga. Nigeria ka yimaadeen nimankani Somaliland bay joogaan, distanceka u dhexeeya intaa waa taqaanaan, bilaash umay soo socon, waxay u yimaadeen inay wax weyn oo hanti oo aalay lahayn ay gacantooda geliyaan oo ay ku maydhaamaan dhaqaalaha Somaliland. Dowladaha kale aanu jaarka nahay iyagana waa u halis. Waxaweye ciddii maqlaysa warkan maqlaysa maanta ee dhageysanaysa way khusaysaa iyagana inay ka digtoonaadaan ayaa lagama maarmaana. Haddaba waxani maaha wax Soomaaliland maanta ka bilaabmay, iyo bishii hore bilihii hore arkayseen dadkan oo kale in la qabtay wax bilaabmay maaha, wax caalamka ka jira weeyaan oo ragga qaabkan u shaqaysta dadka sidan u ceesha wixii meeshii ay uga suurta gasho inay hantidaas sameeyaan oo ay ku qaataan lacagaha dalku leeyahay. Maraykankana way ka dhacdaa, Yurubna way ka dhacdaa, Afrikana way ka dhacdaa, laakiin innaga waa waxyaalaha inagu cusub imika. Waxaan aad ugu faraxsanahay bishii hore saxaafadda waan u baahinay 6 nin oo iyagana halkan la keenay
oo saxaafadda qaarkood waa joogeen bay la tahay oo sidan oo kale loogu soo qabtay qalabka lacag samaynta. Marka kumay guuleysan inay lacagteeda abuuraan oo ay ku qaataan, kumay guuleysan. Waxaanay ku jiraan proseskii xukunka maxkamadaha. Kuwana kumay guuleysan inay wixii ay u yimaadeen dalka inay sameeyaan, sidoo kale kumay guuleysan. Taasaa mahad weyna inaan maanta lacag lacagaa dalkeena lagu doorsado oo lase dalkeena lagu sameeyey oo nimankaasi hirgeliyeen inaanay jirin, boqolkiiba boqol baanu ku kalsoonahay. Markaan xoogaanu nahay goortay yimaadeen, intii ay joogeen, halkii ay mareen, iyo wixii ay qabteen aanu la soconoon ka warhayno. Waxaanu ku kalsoonahay inaanay samaynin waxba, laakiin taraayalkii ay wadeen aynu ka gaadhnay. Ilaahay maana loogu mahadiyaa. Waayo dhaawacna gaari bay noqon lahayd haddii taasi dhacdo. Dhaawac dhaqaalehna gaari bay noqon lahayd. Waxaan jecelahay dhaqaaluhu haddii dhaqaalaha lagaa weeraro si fudud baa lagu jebin karaa. Xoogaaga iyo siyaasadaada iyo hadafkaad leedahay intaba si fudud baa loo jebin karaa. Marka Ilaahay mahadii. Ciidamadu way foojig yihiin maalin walba, tan oo kale ama wax ka duwan oo dembiya ayay gacanta ku dhigaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay ciidamadeenu ku baraarugsan yihiin wax kasta oo dembiya oo dhici kara, ama qof la dilaa ha noqoto, ama lacag la sameeya ha noqoto, ama wax kale oo haddii la yidhaahdo dembi noqon kara ha noqote. Waxaan ka hadlaynaa waa amni. Dhacdadan aad duubaysaan imika wasaaradda amnigu way la socotaa. Ciidamada kale amnigu waa la socodsiinay. Dadyow dadka waanagan u baahinaynaa imika inay ogaadaan. Waxaan ugu bishaaraynaa dadka dhaawac soo gaadhay inaanu jirin, lacageena iyo baanankeena iyo xawaaladaheena inaanu jirin ayaan aaminsanahay. Waa saan aaminsanahay wey. Marka koodii taa aynu haysano inay ka digtoonaadaan, tan oo kale raggan oo kale oo aanu horooga masaafurinay dalkana way jiraan, oo iyana way bilihii lasoo dhaafay bay dhacday, waa lana soo sahansaday. Laakiin ciidamada waxay ku dadaalayaan saankaasi inaanu suurtoobin. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.